السلام عليكم شكرا ان ما انت وحي كو صوصن تهي جبر دمع بنيد وادي ادو حي وجعلي اني مالها اي كهشو ذهب اما وحيابه لعق فربدان سينيا تيني ادو جعلي اني هشو مالها لغا هلي لعقتا يد اون دالين انت بدن وحي دغيسن جيرتي ددكي هور ميركا اسكغا شيكينيان مالها لغا هلي جيري ذهبك markii dambana waxay xaqiiqsatay inay wax ka jiraan meelaha dahabka laga hala waxayna istiri hadii aad heshid waxay saaxiiradu haysato waad hali kartaa waxa aad lacag ku sameysid waxayna soo raadisay meelaha saaxiirintu galaan waxayna bilowday saaxiiradii koowaad ee u timiday inay iskaga dhigto gabadh doonaysa sixirka ka dabarato oo iyada bedesho markay dhimato waxayna la noqotay saaxiib aad wanaagsan ilaa intay gabadhii ay jeclaatay ay wax walba ku aamini jirtay iyo wax walba ay sameysana ay tusi jirtay xayaaba badan oo sixirka ka midana gabadhii saaxiiradii waa ay bartay laakiin saaxiiradii markii dambe waxay ku tiri anigu weelkanan haystaa ma shaqeeyo laakiin waan ku siinayaa oo sixirkiina waa aan ku baray orod adigu bal soo eeg inuu ku shaqeeyo gabadhii waa ay yaabtay waayo ma ay mooday inay saaxiiradu sidaa ku aamini doonto markaasay ku tiri ii dib bal soo eeg hadduu wax soo saarana waan ku soo celin markaasay ku tiri kolayba wax ma soo saaray orod iska qaado oo eeg inuu wax ku soo saaro waayo intaas oo sano ayaan dul fadhiyey wuxuu soo saarayaana ma jirto waxaan u malaynayaa inay wax ka qaldanaayeen markii la soo sameeyey ee iska qaada anigaa ku siiyey gabadhii weli way yaabanayd inay waxay ku riyoon jirtay aayar hashay gabadhiina way u mahad celisay ku tiri aad baad u mahadsan tahay hadduu wax soo saaro markaas sixirka sameeyo waa aan kuu keeni doonaa badi kalena waxay ku tiri waa aan ku sugayaa ee ii keen waxaana laga yaabaa wax walbood ku ridid inuu ku keeno liblaabkeed iyo wax ka badanba gabadhii baa ku tiri hayahay anaa wax badan ku tijaabinayaa ilaa lacag yaran hayan ku tijaabinayaa ee isi waqtigu yuunay naga dhicine gabadhii baa ku tiri lacag kaliya maaha xitaa daymond buu ku soo saaraya adigu weydiiso markii dambena waa la siiyey weelkii waxaana lagu yiri ilaali yuuna kaa kala jabin meel fiicanna dhig gabadhii weelkii waa ay soo qaadatay wixiina waa ay soo qaadatay ay gabadhu siisay gabadhuna waxay ogeyd inuu wuxuu qabanayaaba ayna jirin markii dambena meesheedii ayay la timiday waxayna soo gashay gurigeegii ka fogaa magaalada ay dadku degan yihiin markaasay tiri waxaan raadin doonaa wax walboon ku rido xitaa buuraha waan korayaa sidaan u soo halo dahab aan ku dhex rido siday ugu bataan gabadhii markii dambe waxay soo gashay qolkeegii albaabkiina waa ay soo xiratay waxyaabaha ay hayso dhanna waa ay soo ururisay markii koowaad waxay ku bilowday inay lacag ku rido iyadu haysatay oo in yaroo keliya ay ahayd waxyaabihii loo tilmaamay oo dhanna waa ay ku akhriday markiiba waxaa soo booday shilimadii oo isku bedelay lacag fara badan waxayna bilowday inay gurtay tiraahdo wax badan ayaa la soo saaray waa sidii gabadhu sheegaysay ka waa inaan ururiya oon dhinac dhigaa haddana ku bilaabaa wax kale lacagtii waxay ku guurtay meel dahabka ka samaysnaa haddana waxay raadisay wax kale ay ku rido waxayna bilowday inay sidii oo kale samayso oo wixii oo dhanna akhrido markii u dhammaysay waxay akhrihiisa bay garaacday waxayna bilowday haddana ina ka soo baxo dayman aad u fara badan haddana waa ay yaabtay oo waa ay qayliso waxay tiri daymanna waa ii soo baxay ee daymankana waa inaan dhinac ku guraa waxaan u malaynaya inaan maalin keliya taajireed aan ku noqon doono waxayna bilowday inay haddana daymankii ay meel ku gurto iyadoo aad u faraxsan haddana waxay ka fikirtay wax kaleo ay ku rido oo wax badan isaguna u noqda waxay soo xasuusatay inay haddana ku rido waxaan lu'lu'a la yidhaahdo mid ka mid a ayay ku riday haddana sidii oo kale lu'lu' fara badan ayaa u soo baxay gabadhii way u qaadan weyday markaasay tiri lu'lu'na waan haystaa wax fara badan ayaa iiga soo baxay lu'lu'ii keliya haddana lu'lu'ii way ururisay haddana waxay istiri lacag soo qaado dahab wax walba waa ay ku dayday waxayna bilowday inay meesha lacag fara badan ka buuxiso maalintaa ma ay nasan si xunna way u shaqaysay lacag fara badanna waa ay samaysay qolkii yaraana wada lacag ayay ka dhigtay markii dambe waxaa soo booqatay gabadhii u ahayd saaxiirada ee waxaan oo dhanba bartay garaacii gabadha markay maqashay ayay waxay tiri kolayba igama eegaysa inaan guriga dhex joogo waxaan oo dhanna waan qarinayaa waxaanan odhanayaa waxba imay samayn laakiin lacag fara badan ayay rabtay inay kasii samayso oo islaantiiba way ilowday garaacaysay meesha
لانتينا وحي مقلسي هذا الكيجة يا وحيا بهيكو على الالينيسو يدون الباب كوي كتاجي ويدي وصيحون اي او جراعيسي تكالانا واي مقل ويدي واي العقطة انتا فرالي اي اركسي لانتي ساحرة دي مركي جراع وحبكي قادي ويدي اي مركي دنبو حيكو عاصتي سحر كي اي براتي اني الباب كيسكا صفورتو مركي سيدا او صوكا شينا وحي اركتي ماشي ولا عكب وحدو لكن جبردي وحبه واي قرين كري ويدي إسلانتينا واي سودو الإستاكتي جبردي واي كنحري إسلانتي واكو ترهيقو أرام محالي أودن بدو حسمين سي هدبا وشاقي سو ماها وحنكو سيي باريسي هدبا وحن أودن أصامي ستي إنا وشيكي ماشي وانكا قورينا واي هدي كالي توق تايا إنا مقلي والعاكتنا إنا غحالي دونان عاكتنا سيدك دقاي نوغو قور جبردي مركي دقاي ستاي كترنا تخصم حالي قصو داوان إسا إنا ماري هدبا العاكتان قرصاني سيدانو قبحنو ماشان انتينا توقتي نوغو إيمان مركاسي كتري العاكتان عانيق عيا سميستي اي واحا سميسا قول كي يقبح قول كي يقنا سي عدب دراها عياد كسو فورتي سلان دي با كتري العاكتا إسكا إيسو لكن داري يقا يان قادان ايا واي عانيق عيسك لها مركي هربا العاكتان واي كابا بي دونتا قبا دي با كتري ما قادان كرتي داري جن هدي القاياتي أديغو نول ماشا كما بحيسي داري يقنا إيسو علي عانيق علي واند إسيساي لانتي نحبط أيه كو قبطو حي كتري نقو وقالباب كد كسو بحدي كو نقو أراد هديك لي مسكا حدا أيه كفري دونا إسلانتي مركي دنبي نفتي دي أيه وعب صوتي مركي عرقتي أيه كتري هاي إستجي وان إستيبي إميكا أيه كابحيا دب دنبي سنكو قصو نقو مايو أبانا هاي سين وان بحيا سدي بينا كو بحدو حي كتري سعادة بسي جيسو أي سوالي هديك لي dib dambe saadan meesha ugu soo noqotid waan ku rasaasayn doonaa idi ogna ma jirto lacagta inta leegna waan haystaa rasaastina islaanti waxay ku sameysay inay dhinac walba kaga jartay iyadoo doonaysay inay ku disho laakiin islaanti waa ay baxsatay islaanti markii dambe waxay tiri aniguna xalan moodayba gabadh miskiina iyaduna waxaas ay ugu sameysay waa inaan been u sheega waxayna u keentay dheri kale markaasay ku tiri anigu dheriga maxaan ku qabtaa kan hore ayaan jecelahay ee iskala noqo dib dambaysan ay igu soo noqon markaasay islaanti ku tiri may gabadhaydii yareyday dariga wax ka waaweyn ayuu sameeyaa waxa uuna ku dhisayaa guriye ee kan qaado oo ka kale iska dhaaf waxaanad arki doontaa adigoo taajiray markaasay ku tiri waan ka raali gelinay wax walba kugu sameeyay ee dariga naysi labadaba aan wada haysto islaantiina waxay ku tiri qaado gabadhii waxay bilowday inay darigii sidii ku sameeyso laakiin mas ayaa uga soo baxay gurigii dhannaana wuu ka soo aryaday siduu aryanayay cid ka reebta markii weyday ayay saaxiradii iyadoo cararasa u soo gashay waxayna ka codsatay inay saaxiradaasi iska cadiso saaxiradiina markii dambe markii ay bariday ay wixii oo dhan nagu caliso waxay ku tiri wax kale kaama rabo dib dambaysana kuguma soo noqonaya orod iska soco bay ku tiri waxaana lagaa qaaday imtixaan kiina waa aad ku dhacday waanan ogaa inay diisigeygu si fiican u shaqayso inatiina markii dambe damaacinimadii iska daysay oo dib ay ugu soo noqotay nolosheedii caadiga ahayd.